saaray, iyo iyadoo laga digay qofku inuu sakada ku adaygu ku bakhaylo, iyo qodobka saddexaad oo ah faa'iidooyinkeeda. Ugu horraynba Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu faray nebiga inuu ka qaado dadka sakada: khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tuzakkiihim biha wa salli calayhim ina salaataka sakanu lahum. Xoolahooda waxaad ka qaadaa sakana, iyagana way nadiifinaysaa, waana lagu barakaynaya, ilaahay baa ku barakaynaya. Kuna salli baa leh dadka sakada bixiya, ku salli sida adiga lagugu salliyayo. Waanu ku salliyay nebiga oo ciddii bixisay wuxuu ku yidhi: allaahumma salli calaa aali abi awfa, ilaahay qoladan reer aali abi awfa la yidhaahdo ee sakada bixiya, ilaahayow naxariistaada sii. Waxaynu kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun xaqu lisaan. Amaba sialadiina makamaruu bilmacruuf, ana maalo anugu waxaanahay wixii aad kaydinaysay, anugu xoolahaagii baan ahay. Nebigu aayaddan u akhriyay sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkuna Bukhaari iyo Muslim buu ku sugan yahay, waa min xadiidi abi Hurayra. Marka aayadda waxay sheegtay in qoorta lagu duubayo qofkii xoolihiisii ku bakhaylay wixii uu ku bakhaylay, sida uu yahay habkaa loogu duubayaana nebigaa fasiray sala allahu calayhi wasalam. Xukmu lmaanic, qofka sakada diida wuxuu leeyahay ciqaab adduunyo iyo mid aakhiro, iyo mid jirka ah iyo mid maalka ah intaba. Cuquba uu leeyahay aakhiro waa inagaa soo aragnay ee aayadkii axaadiidu ay ka soo warrameen. Mid adduunyana uu leeyahayoo waa lala dagaalamayaa. Oo waxaynu ogsoonnahay waqtigii Abuubakar Sidiiq ummadda muslimiinta uu madaxda u ahaa, ay diideen markii ay yidhaahdeen dee Abuubakar asxaabtiibu abaabulayo waa kii la dagaalamay, ilaa ay isdhiibayeenoo sakada ay bixinayeen. Marka taas waxay tilmaamaysaa waa cuqubo adduunka ay leeyihiin oo Islaamku aanu ogolayn qofka iska haysta sakada in la iska eegto. Xoog baa laga qaadaya. Cuqubo maaliyana wuu leeyahayoo nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, qofka diida intii uu diiday sakahayd waa ku labanlaabayna, intii iyo laablaabkeedba waa laga qaadaya, taasina waa ganaax. Marka arrimahaas waxay la xidhiidhaan sakada iyo xukunkeeda iyo qofka ogole ee la yimaada waajibkaas isaga ah wanaagu leeyahay iyo ka diida. Waxaa jira markaa faa'iidooyin qiimo badan oo aynu ka goosanayno ama ka helayno ruknigaa haddii aynu la nimaado. Faa'iidooyinkaa waxaa ka mid a qofkii inuu ilaahay ka nadiifinayo bakhaylnimadii, wa hiya tacaawunu cala albirri wataqwa, waa samafalkii oo laysu kaashanayo. Meesha sakada lagu bixinayo faqrigaa ku yaraada. Taariikhda Islaamka markaa dib ugu noqoto, a'imadii iyo khulafadii caadiliinta ahaa markay doonayaan dadka inay haqabtiraan oo dhiisha faqriga ay tuuraan, tujaarta la tirakoobi jiro si wanaagsan baa sakada looga ururin jiray. Fuqaradana waa la tirakoobayaa, markaasaa iyagana loo qaybinaya sakada. Sanadka hore qayb baa fuqarada qani laga dhigayaaoo la xoolaynayaa. Sanadka labaad iyagii baa ku soo biiraya maalqabeenkii sakada bixinayay. Sanadka kalena inbaa fuqaradii kasii baxaysa. Dhowr sano gudahood fuqaraba waa la waayaya. Tusaale waxaa inoogu filan Cumar ibnu Cabdilcaziiz, imaamkii khulafada ashi muslimiinta, dadku inay dunya haystaan ay u baahan yihiin in diinta inay ku dhaqmaan. Marka wax la isu kaashadana waxaa ugu fiican sakada hirgelinteedoo dee maalqabeenkiina isagii xoolihiisiiba way xalaaloobayaan, faqiirkiina faqrigii baa ka hadhaya iyo miciyuhu lahaa uu ku qaniinsanaa. Faa'iidooyinka waxaa ka mid a haadihi sadaqa burhaanun calaa iimaani saaxibiha, inuu qofku sakada bixinayaa waxay calaamad u tahay inuu qofku ilaahay rumaysan yahay subxaanahu wa tacaala, oo addoon alla uu yahay, oo ogol oo og inuu ilaahay xoolahan siiyey, kuna eegayo kana sugayo wixii uu ku faralyaa. Xoolahan ilaahay uu siiyey buu qofku ku mahadnaqayaa, oo wixii ilaahay uu yidhi wax ka bixi, haddii uu bixiyo wuu mahadnaqay, haddii kalena wuu gaaloobay. Macnaha
shukrigaas mar haddii aanu la imanin waxa ay ka mid tahay faa'iidooyinka ka mid a assalaamatu min wabaali lmaali bilaakhir dadkii astaanay ku raaxay walbadaniya cudurada jirka iyo kuwa qalbiga intaba way ka daweynaysaa bixinta sekadani oo ilaahay cudurada keenayabaa ku daweynaya waa sababun lidafci albalaaya wa min sayi alasqaami can alnafsi waalahl cudurada soo socda ee aynu ka cabsanayno ee kala noocnoocana markaynu sekada iyo sadaqadaba bixinno ayaa ilaahay uu naga difaacaya waa sababun lijalbi almawaddati bayna almu'miniin waxyaabahay mu'miniintu isku jeclaanayaan weye kanaa bixiyey kanaa bixiyey maalinba taajir sekadiisaa la qaadanayaa way dadkii way faraxsan yihiin waxay noqonaysaa inaynu ku helno ballantu ilaahay noo qaado bedelka ah markaad bixiso ilaahay wuu kuu bedelayaa haddaad waana kuu barakaynayaa waxaad haysay haddaad bixin weydana wuu kaa baabi'inayaa ilaahayna waynu rumaysanaynaa hadalkiisa wamaa tunfiquu min shayin fii sabiili illaahi yuwaffa ilaykum waantum laa tudlamuun waxaalla wixii aad bixisaan bedelkiisaan la diyaarahay baa ilaahay wuuri haddaad bixin weydana yamxaqu llaahu riba wa yurbi sadaqaat sadaqada wuu koriyaa wixii bilaa sadaqaana wuu baabi'iyaa wamaa anfaqtum min shayin fahuwa aayadahaasoo dhan badnidoo kama xeeiyo goodho aad sacabka hoos dhigato marka ayaamaha aynu gacanta ku hayno waa inu fursadaa ka faydaysana la safeeyaa oo sekadu si qurux badan bay u baahan tahay in loo safeeyo inaad sekadii intood bixiso haddana daaqadda kaga soo wareegto oo aad adigu dib u qaadato ama dib u soo iibsato sax ma aha xoolihii miyiga aad bixisay ka hadha iibsanini xoolihii magaalada aad bixisay ha odhanin kii kuu shaqaynayay deyn sekaaba in deynabaabaan kugu lahaa sekadanba dee u bixi sekadii baan u goostay hebelow kaalay kaalay deyntii aan kugu lahaa sekadii baan adeer u goostay iska tag adugu adunbaa isugu shubo isu camiray waxaan waa inaad bixisaa waaatuu baa le waaatuu zakaa dhiiba waa inaad dhiibtaa qofku ikhtiyaarka yeeshaa ama ha ku muraadsada ama ha ku dayn baxo dadka qaarkood baa barh bixiya barhna ka aamusa dadka qaarkood baa ku boolatiiga oo qaar wareeriyo siyaasaddaa ku bixiya qaarkood baa magaha ku bixiya qaarkood baa siyaabo kala duwanoo fool xun u bixiya qaar baa intuu meel iska dhigaa la xadaayo yidhaa anigu dee meeshaasaan ku bixiyee waan isdhaafiyee dee hadduu tugxaday waa nasiibkeed mid baa mid u dirayo oo intaanay kiiba gaadhin buu ku kala isticmaalaya oon xaqba u lahayn dee anigu kale haddaan bixiye way iga tagtay waxaasoo dhan wax kaa soconaya maaha marka waxaynu u baahanay falalkani si uu ansaxo inaad sidii ugu quruxda badnaydna ku bixiso wakhtigii waajibka ahaana bixisoona dib ridin ciddii u baahnaydna aad gaadhjiiso aadaabtii lagu bixinaya islaamka uu faray inaad ku bixiso markaasaad xil baxaysa haddii kale waxaa laga yaabaa intay xoolihii kaa baxeen in weli lagugu leeyahay marka tilmaamahana waynu raacin lahayn iyo qaladaadkana in laga daayo oo si fiican maalka loo safeeyo jazaakum allahu khayran wabaaraka allahu fiikum wataqabbala allahu minna wa minkum saalix alacmaal wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh